waxay ahayd meherad 4 mitir iyo 12 mitir ah maxay tuli bareedana leh marka waxa weeyaan lacagta maadaama anaga alaabta aanu keenay ay markeed hore alaab maxay ahayd tolay raasmeelheen ay qaay raasmeelkeedu badan yahay meherada lacagta naga jirtaa ilaahay naga caawilo ilaahay baan barayeen inuu naga caawilo lacag 300 kun ka yareen weeyaan ee dawadayaal halkani waa duuxa weyn ee magaalada Hargeysa shacab badan iyo waliba ganacsato badan oo kamid ah dadkii ku ganacsanayay suuqa weyn ee waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa halkani wixii ay xoolahooda ay ula soo carari kariyeen keensaday hadda ayay ka raranayaan oo goobihii ay ugu talagaleen inay geystaan oo ay dhigtaan ay dhiganayaan hadaba shacabiga ayaanu warbixin idinka haynaa anan wareysanay kuwaasi oo noo sheegay sidii ay u soo qaadeen iyo waliba goobtani waxay u tahay horta ilaahay baa mahadis kale jalla jalaalah waxa weeyaan in dabku wuxuu ka aanmanay sagaalkii habeenimaan malanay inuu kacay waa la soo wajiyay dadkuna jimcaha ahayd oo meheradu wada xidhnaayeen marka anaga waxaan ku jiraa halkan Eid Hotel tala soomta dhabarkeeda bari ayaan ku jiraa deeqa la farmasi baa la yidhaa farmasiga la yidhaa isla markaa markii dabku soo dhawaaday ayaan waxaanu qaadi karin la soo qaxnay degta waxaanu ku soo qaadnay iyo waxaanu kaaliyoon ku soo qaadnay iyo waxaanu gaar xumar baan ku soo qaadnay waan soo qaadnay markaa tunkaan ku soo ururnay 100% intaan halka taala in badan oon ka nimo meesha taalayo shalafkii wuxuu yaalay waa ka nimi ima kana waanaan ku noqonnaa caawa halka waxaanu ku barinay dooxan Hargeysa oo aada mooddo si inuu ilaahay maayarka iyo ilaahay maadigaada si uu sii salaxayo gogol ah ayaanu ku barisanay dadka dooxa ka yaac jiray dooxay ku soo ceen xalayto suuqii iyo magaaladii waaheen waa laga soo qaxay dooxa la wada yimi wixii dooxa la soo baxday wixii kalena way ka horushoodeen oo taada shubbeelaan sidaa daraaddeed mid un baan anagu leeyahay dee waxa weyn waxa yimi wax inaga xoog roon dab inaga xoog roon oo yacni Soomaaliland gebigeeda ka xoog roon ayaa yimi wax lagu talagalayna maahayn waxaan filayaa weli horena umay dhicin dee waxaan leeyahay waa wax wax lagu qaato weya aniga magacaygu waa Sime Maxamed Xasan waxaan ahay mas-uulka meherada Lami Textile Trading oo gabi ahaanteed bagubatay isla markaana ahayd sikadii uu ka bilaabmay dabku waxa weeyaan meesha waxa ku baabaaday hati badan meheradaha meheraduhu waxay ahaayeen meherado badan oo dee xanuutii ganacsiga waddanka maaliyaddiiba taalay bay ahaayeen meherada ugu yar lacagta taalay kama yareen $100,000 anaga meheradaydi gabi ahaanba way gubatay meynkiina way ahayd maxay ahayd tolay dee ilaahay baan rajeynayna inuu naga cawilo marka wallahi halkaa wax ka dhacday walaal dhibaato aad iyo aad u xoog badan oo dee maaliyadeedu garanayso waqtiga la joogana oo dadku ugu diyaargaroobayeen ramadaantii xoolaha la wada dhigay mahlihii meynka ahaa qof kasto halkaay wax kaga gubteen anigu ismalihii hanti kale oo maanta uu haysto uu hadhayba way jirtaa waayo waa la socotaa waqtigii ramadaanta wax xilligii la shaqeysanayay labadeedoodba la shaqeystaa alaabtii waa la wada dhigay meesha wax alaala imikada imika aynu waqtiga aynu imika hadlayno meheradayda anaga iyo eegagaarkeedi imikay ololiyeen qiiqaab haya waayadii iyo eegagaarkeedii markaynu eegno dhanka hantida taalay maxaad ku qiyaasi kartaa adiga ahaan meheradaada lacagta taalay meheradayda qiyaasayo horta meheradu meherad weyn bay ahayd waxay ahayd meherad 4 mitir iyo 12 mitir ah maxay tuli bareedana leh marka waxa weeyaan lacagta maadaama anaga alaabta aanu keenay ay markeed hore alaab maxay ahayd tolay raasmeelheen ay qaay raasmeelkeedu badan yahay meherada lacagta nagaga jirtaa ilaahay naga caawilo ilaahay baan barayeen inuu naga caawilo lacag 300 kun ka yareen weeyaan marka ilaahay unbaan dee wax weydiisanayna ummadda islaamka ummadda soomaaliyeed meel kasta joogan waxaan weydiisanaynaa duco inuu ilaahay naga caawilo duco wax ka weyn ma jiraan walba ilaahay baan isiimkan ilaahay baan macsuun uga nahay Hargeysa way gubatay waanay aaya beeshay alxamdulillaahi rabbil caalamiin naftii ilaahay nafteeda uga saaray alxamdulillaahi rabbil caalamiin wixii hantida markii aanu soo yaacnayna dhulku isla wada kacay baanu fahayagu maanu la yaacnay alaankaana way baxaysaa salaadii cishaay markii sidaa asalaamu calaykum loo yidhi ayaanu meesha dabku qabsaday ilaa haddana way baxaysaa ilaahay un baanu nacawul khayr qabo ka sugaynaa aniga iyo wixii ila qayray iyo wixii wax ku noqdayba alxamdulillaahi rabbil caalamiin intaas aniga arriniga taagan yahay hooyo adigu ma waxaad ahayd qof ku ganacsanayay meesha oo kareystay mise qofka hantida labaad ahayd guriga ilaan ahaa anigu hanti ilaan ahaa kii ku ganacsanayana waaba xubnaayo way sarba kama qaadan halkaas hantida labadayduba ku aaya wareegin ayar kiradiisa yar baan qaadanayo intaasaan Hargeysaba ku aalo alxamdulillaahi rabbil caalamiin awood lagu dhisana allun baa haya habeenimadii xalay ahayd ilaa saaka oo la joogo aroor hore oo lixdii iyo barkii subaxnimo ah waxa aanu idinku hawlan nahay telefishinka MMTV ahaan inaanu idinla socodsiino
حالها إسكا صوت برد عيا إكس وكردية دبكة وحنا هاي عبد السلام براون وحدنا كفر سبده نجا عون يا بشار تاني يوكلان تدم به نبت قليو.